marka halkan in mudadan marka roobka bilowday sheegay inuu labada bilood ee dheeraadka ugu yaraan wax ay u soo maray dad aanan ka yareyn dhowr iyo soddon qof mid ka mid ah isla jiray buu halkan ugu geeriyooday runtii isla calaamadahaasi isbitaalka kii ku jira shaliga meelahaasi 11-aadnadii barkii 12-aadnadii shacabiga ku dhaqan Soomaaliland ayaa waxay muddooyinku dambeysay ay si weyn uga cabanayeen xumad daran oo soo ridatay bulshada isla markaasina qaarkood ay u geeriyoodeen. Haddaba maxaa keena xumadaasi? Waxaan su-aashaasi aan hor dhigay Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan dhulka Soomaalida isla markaasina ayaa simaca isbitaalka Adal ee magaalada Boorama. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. TV-ga CBA aad baad u mahadsantihiin runtii booqashada gaaban aad ugu timaadeen, bal in aad iga wareysataan xanuunkan iminka muddooyinkan dambe aadka u badnaa xumada badankeenay. Runtii xanuunkan markaan in yar dib ugu noqdo waa xanuun fayras waxaa la yidhaahdaa ee keento fayrasna boqolkiiba boqoldiba loo helayay ma jirto. Horta calaamadahaasi marka clinical manifestationka la eego uu leeyahay, marka la eego waxa aan u haysanaa in xanuunkani uu ka yimaado kaneecada oo nooc la yidhaahdo daanwe fifar la yidhaahda inuu ku xidhan yahay ayaan moogtay calaamadahayga. Marka la eego ay noqonaysaa calaamada ugu horreysa horta qofka ka soo baxaysa waa xumad, xumadaasi waa xumad sarreysa oo ugu yaraan 40°C ama 104°F labadaasi oo aada sarreysa ayuu leeyahay horta qoreyntii. Kabacdiin xumadaa kabacdiyeed waxaad arkaysaa raashis ama calaamado casaan ah oo ka soo baxaya jirka oo finan ah ayaa soo baxaya. Xumadaasi kabacdigeed madax xanuun joogta ayuu yeelanayaa, gaar ahaan indhaha ayabay soo baxayabuu qofku odhanayaa, indhaha guntooda ayuu garaac badan uu ku yeelanayaa moogta. Haddii haddaba calaamadihii uu sii socdo fayraskii aan sheegayna daanwaha aan lahayn, hadduu sii socdo wuxuu noqdaa nooc kaloo dhiig keena ayuu isku bedelaa moogta hemorrhagic daanwe hemorrhagic fever aan oo nooc dhiig keenayaa moogta infect oo xinjirtii dhiigeena ku jirtay ayaabuu khafiifinayaa. Dabadeed wuxuu qofkii soo saarayaa koror cidiskoo dhiigu ka yimaado koror joogta iyo cidisku dhiig ka yimaado, sidoo kale calooshana xanuun buu ku keenayaa. Waa markii stagekaasi aan leenahay hemorrhagic daanwe hemorrhagic fever marka aan leenahay baan ka wadaa moogta, calooshiina dhiig buu ku keenayaa islaas saxaradii ayay isna kasoo baxaysa guud waa wax kaneeca ay ka timaado runteeda. Kaneecadaasi ayaa xanuunkii soo qaadaysa, qofkii xanuunsanayay soo qaniinaysa. Qof caafimaad qaba marka ay ku qaniinto ayaabay kelmadii ayay soo baxaysa xanuunkii ayaan ka wadaa moogta. Doctor, weli kiisas hor leh oo dadkaas uu soo ridanayo xumadaasi oo qaarkoodna u geeriyoodeen weli ma ku soo maran isbitaalkaas? Runtii ha waxaad ogaataa caalamkaba aada buu jiray horta daanwahani waa xumad nacam ugu yaraan sanadkiiba waxaa lagu qiyaasaa 400 milyan in ay asiibtay adduweyne. Inta badan bilaa calaamadoba ku dhammaada calaamado toosa maba sameeyaba moogta infect oo bilaa calaamado ayuu ku dhammaada, laakiinse inta calaamadaha keenta waxaa lagu qiyaasaa 20 qof hal qof inuu stagekani dhiigga uu gaari karo moogta infect oo uu dhiman karo oo shok ayaa keliya. Marka horta qofkii barasalkiisiiba hoos u dhacaysa, wadnii garaaciisiiba hoos noqonaya, biradikaardik buu noqonaya moogto garaaci wadna ayaa hoos u dhacaya ilaa jeer shok u gaaro oo ordinta markaas dhibashana uu keeni kara. Marka halkan in muddadan imika dhowrka bilowdan sheegay inuu labada bilood ee dheeraadka ugu yaraan wax ay ugu soo maray dad aanan ka yareyn dhowr iyo soddon qof. Mid ka mid ah isla jiray buu halkan ugu geeriyooday runtii isla calaamadahaasi isbitaalka kii ku jira shaliga meelahaasi 11-aadnadii barkii 12-aadnadii meelahaasi ayuu rafli u dhintay oo dhimashana nacam qofkaasi aha ugu jiraa runtii. Waa dhakhtar aada baad u mahadsan tahay. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliland nimanka dadka dilaayayiin dhakhaatiirta hadalkaa ka soo yeedhay xildhibaanka Siyad Warad. Runtii marka dhakhtar aan ka hadlayo waa qof bini aadmi ah
إنه بدبادي هرتوية لكن قف واحد جلو عسكري نقول ما يهبي على سيرك قف أنا قول له إن إنه تسكى وريريو أما ما هنا ودير بده كم داي وخلط سيد إذا بنا دي هاي ذنب جرته أو عرما عرما سيرك خاطرته وقابل سن أي بجرت مكتير رنتي مركا أنا كلمة داسي مر ويسني صورت قلنا ما هبنا نقولها أنت وحد ويسينا وأودي لخاطر جامعة الصور لما استيبنا رميسان هاي قال الآن ملاه بركودي ودعي كرسا إما كرسي انت بضان قال في حتى بنانك اللي تيجي وإما يارك يان لغوتو سي تيس كان كيان لغوتو كيبي أما ألترسان كي دولار كي حدي دي لغوية وضنا هان لغوتو أولديس كيبي والا وضا هلا رنتي مركا ولينا الأخطر ننشيقان ايا او نعم انا قونتي دي لهينا من ارغان ورنتي كلمه سي سبحان الله كيان كلمه انا وحبا كيجرين نتا او دومبين عبد الرحمن جامع هذه ان ددك او سوري تحنو كاني اي حمدتني سوري دت ما تلا حالو سو جيدين لهيد ما دام هي دكتور رنتي حنون كاني سيده ان شيغي انت بدون و كيما دبال كلام marka laba habun ba lagoorti kara horta wa kana cadi qofka qaniinay si oo la dagaalamo walla dabar gooyo aan ilaahay moogta iyo talabaad waa talaal nagu leeyahay moogta waa la talaali kara talaalku hadaba marka ay ka koobanta marka ta koowaad waa in kan cadi la dagaalamo oo meelii ay ka lalanaysay la nadiifiya waxa marka meelaha ay ka lalanaysay kamid noqon kara meelaha biyo joogsiga yar xitaa taayiradan baabuurta biyo yar baa qaadi kara biyaha si yar bay ka dhalan kartaa maaha biyo weyn inay hesho biyo yar bay ka dhalan kartaa iyo qasacdan tamaadkii meel kastoo biyo joogsi in biyo la qaajiyo waa lagama maarmaan baan ka wadaa moogta oo nadaafadii gurigii loogu dadaalo si kanaacadii jiritaankeedii ama koritaankeedii aan iskaga yarayno waa tuguwaad waa talabaade in mar kanaacoon qofku xidho waa lagama maarmaan runtii waa ta saddexaade xitaa banaanka marka si aanay u qaniinin in wax protection ah oo qofkii xilay waa shay yidna lagama maarmo inta gudaha Cabdirasaaq Umar Macaawliyo telefishinka CBA Boram واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها